waxay ugu qabatay shacab la'aanta Turkiga ay ugu qabtay waa ku noolaa jira meeshan 28 sano aan ka shaqeystay waaya waana ka noolaa waayay wax dhalla mana la baxay waa ku noolaa waayay oo waa isla waaga Turkigaana intaas ugu qabtay aniga waa baahanahay dhibaatadaas iyo cunno qabatadaasna Turkiga ay lahaadeen dhibaatada Turkiga in geystay maxay tahay waxay tahay waxaan ka baxsan waxaan ku kala bixi weynay dhulka waa nala ka duugay kaabayniki waa nala ka duugay wax dhalla mana la baxna waa nala qaadi diiday madaxina wixii socaa asaa qaatay wixii socahayna asaa qaatay unuku meeshaas aan ku baabacsanna magaalada ku gataa dal liira ciliyo aan ku war dheerahay ilaa maxamed saada ka shaqeysa jira kaawada haddana dhun qabtay saaray waxa dirbi aan ugu ooday turkaana ugu odaya hanagala qabto hadii soomaali jirto umadnimo jirto islaamnimo jirto waxaa isbedelay jaygii oo gadasho haya geeda uu ku shubtay meel kasta uu shubay aan loo gado haya waa cadansanahay anku siraan rabta aniga magacaygu waa abuukar maxamuud macow xoogsada ah ku nool meeshaan ma taqaanaa dhibaatada badan oo ma taqaanaa 5 kilometer ka hoos wax laga jiriyo haddii laga jiriyo kadib la beecgeliyo ma taqaanaa dadka waddankana ku dhisa dadkaygana ku nooleenahay muddo adiga 30 sanaan ka shaqeeyay ugu yaraan aniga 50 jiraan haddeer marka waxaa yimida niman diirataa oon wax kala reebahayn oo Turki la leeyahay markii horena ku soo galay inay waddanka wax u qabaayaan laakiin aan ogaanay haddeer inay waddanka wax ka qabsayaan oo inay wax u qabahayn dhagaxi ma taqaanaa aan qodi jirna ayagaa qoda qalab casri ah u la yimideen dhulkay rigeliyeen isagoo bulakeetay soo saareen markaasay ma taqaanay wixii qalabkayna laga samay jiray isagoo dhagaxi soo saaran kayna yaaba rababa dibadda haddana waxay ka keeneen iyadoo saasa ma taqaanaa jay oo laga keenay waddankoodi ay ka keeneen oo kayna aad iyo aad iyo aad ugu raqiisaysan marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo howlaha guud waa nimanka hay-adda ay qusaysay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo ma taqaanaa dowladda inta kaloo ku shuqul leh ra-iisul wasaaraha madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha ma taqaanaa gobolka Baraandir iyo cidda ay qusayso iyo isgaarsiinta ma taqaanaa hay-adaha ma taqaanaa wakaaladda wasaaradda isgaarsiinta iyo ma taqaanaa qalabka warbaahinta waxaan ka codsahaynaa in si degdeg ah dadkanan oo kaga soo gaaro annaga muddo 4 bilood waxnana ka iibsamo la waa kaasagayna meeshaas iska dhooban ilmahayna waa baabaceen waa dhinteen dowladdu haddii alla kuu rooya hanaga soo gaarto anugu waxaan u baahannahay dalkaanya iyo dadkaanya waxaan u baahannahay wixii noo danay hayoona noolay haya waxaan u baahannahay wixii garabka naga qabaya dalka cadowga soo gala horta marka koobaad dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel naga saarto naga qabato idaasay soo maa keentay maana iyagu nooma imaa jirna naga cabsa jireen waxaan idinka rabnaa hoo kaleeto dadka nala dhasha ee tuugada ee nagu jira jafafka ee haddii aan naga tagtay naga duugaya godadka oo nolol unaana ku haysa anukana nala dhashana in dowladdu wax nooga qabato hadaa wasalaam.